isla wararka muqdisho ayaynu ku guda jirnaa qaybo kamida bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa ku baaqay in la iska kaashado la dagaalanka xaalufinta dhirta warbixinta waxaa muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag nabaad guurka deegaanka iyo xaalufinta dhirta oo dhawaanahaaniba hadalhayn aad u ballaaran ku lahayd bulsho weynta Soomaaliyeed isla markaana ay soo baxayeen walaac la xiriira jarida dhirta ayaa waxa arintaas si qoto dheer kaga hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho mar Soomaali Journal xog dheer oo ku aadan saameynta ay bii'adu ku yeelan karto jarida dhirta iyo sida loo dabar jari karo dhaqankaasi guracan uu wax ka weydiiyay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku dhaqan Muqdisho ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda dhirta iyagoo ku baaqay in la iska kaashado la dagaalanka jarida dhirta oo ay sheegeen inay saameyn xoogan ku yeelan karto faayo dhowrka deegaanka maan waa mahadsantihiin Somali Channel barnaamijka aad soo qaadateen waa barnaamij aad noo taabanaya haddana ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan bay leedahay nabaad guur ay leedahay waxyaabo badan oo xataa cudurrada keeni lahaa xataa difaac ayay u noqon lahayd laakiin haddii dhirta la jaro waa dareemi karnaa dhibaatada ay leedahay buu waxaa looga hortagi karaa hadda sida Kismaayo kale dhuxushu waa la joojiyey in ummadda wacyigelin badan lagu sameeyo in ay dareemaan waxa ay jarayeen inay ayaga leeyihiin ayaga inay dhibaato u keenayso waa in ay dareemaan Soomaalida dhirta in la jaraa horta saameyn weyn lagu leedahay maxaa yeelay Allah subxaanahu wa ta'aala wax waliba uu awooray xikmad uu ka awooray dhirta markay meesha ku taalo wax badan bay naga difaacaysaa iskaaga ma taala meesha macna badan ay ku fadhiisaa runtii waxaan isleeyahay hadii wixii ay difaacaysay ayaa soo fakinaya hadii dhirta la jaro marka waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed khaasatan kuwa dhirta jara inay dhirta aad u ilaaliyaan adduunka runtii dhirta wax lagu tartamay ay noqotay meelaha dhirta ugu badan waa meelaha ugu badan ee loo dalxiis tago marka hadii anaga dhirteena jirna waxay noqonaysaa waddankeena inuu noqdo waddan saxara ah runtii waxyaabo fara badan oo dhirtaas caafimaad iyo maxaa layiraahdaa noolaheedna inaan weyno waxaan ku rajo weynahay dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan bahda waxbaratay ee og micnaha ay dhirta leedahay inay abuuraan organisationa kuwaas oo wacyi geliya waxay ku yeelan kartaa bil'aadankan inay nabaad guur keento xaalufiso ay keento roob la'aan ay keento dhibaato badan macal xoolihii waxay cunaan ay waayaan waxaa looga hortagi karaa dadkan dhirta jaraya inay wax kale u beddelaan shaqo kale qabtaan oo ay meel kasta ay dhir ka jareen ama ay ka jaran tahay ay ku abuuraan geedo la harsado cunto laga cuno xooluhu daaqaan ay noqoto waddanku waddan barwaaqo miirana marka jarida dhirta saameyn weyn ayay ku yeeshan kartaa nolosha bini'aadanka dhaqaal ahaan deegaan ahaan nolol ahaanba dhinacyo badan ayay saameynaysaa ani ahaan waxaan isleeyahay waxaa looga hortagi karaa in dadka laga wacyigeliyo jarida dhirta bulshadiina u warramaysay Somali Journal ayaa waxaa tala soo jeedintooda ka mid ahayd in la sameeyo maalmo u gaara in ruux waliba uu abuuro hal geed si dib loogu soo celiyo dhirtii kala duwaneed ee dalka laga xaalufiyey Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho